derbiyada dhuxul ku samay jiray waxaa jeclaad uu yahay fanfan camal ah inkastoo waqtigaas aanan fahmi karin macnuhu lahaa marka waqtigaas aan bilaabay ilaa hadda waa ku jiraa waana ku shaqeeyaa bilin horumar kasta oo aadanuhu uu ka gaaro xirfadiisa waa mid soo marta waayo kala duwan oo mararka qaar ku dhaxalsiinaysa in dhibaatooyin kala duwan aad kala kulanto waa sheeko ku saabsan gabar dhowr 20 jir ah oo hal abuurkeeda ganacsi uu guuleystay Sanaa Ashraf waa farshaxaniiste u guuleystay farshaxankeeda marka la joogo Soomaaliya ma jirto qof sida Sanaa oo kale ugu shaqeysta farshaxanka waxaa halkan saaran sawirro muujinaya nabadda horumarka kuwa dareen leh oo muujinaya sida ay Soomaaliya ugu baahan tahay nabadda iyo xasiloonida sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa ee qaar kamid ah wadamada taageerada walaalnimo siyo Soomaaliya ayaa kamid ah madaxdooda sawirada ay gacanteedu ku sameysay gabadhan farshaxanka waxa bilaabay da'da akhliga leh 8 jir ilaa 7 jirkeega aan bilaabay tii ay ka shaqeyn jiray farshaxanka marka wixii asoo sameeyay gurigi ee xafiiskiisa meel uu lahaa ku xardhan iyo meesha saajeelka qaaday kadib yaraanteed waxaas igu dhaliyay inaan sameeyo shahanka laakiin janis muu helin abtigii ugu faa'iideysto waagaas waxaa ku soo aaday waqtiga yaraay marka waxaa dadka waaweyn danaa ka dhacday moogtay ciyaalka yarka ma siyaayaan maxaa lahaa janis ma siyaayaan saaxiibada aad leedahay laakiin derbiyada dhuxul ku samay jiray waxaa jeclaad uu yahay fanfan camal ah inkastoo waqtigaas aanan fahmi karin macnuhu lahaa marka waqtigaas aan bilaabay ilaa hadda waa ku jiraa waana ku shaqeeyaa bilin horta 2016-kii waxaa bilaabay painting ugu horeeya sameeyay wuxuu ahaay painting ka hadlaayo cibaankiisu yahay maxaa lahaa bulshada midooda yahay cibaankiisa waxaa jira nin oo Belgium ahay oo na tababaray anagoo dhowr dhalinyaro ah ana iskee keenay wuxuuna fahansiiyey micnaha uu leeyahay farshaxanka kadib su'aalo ku weydiiyaha waxa ugu jawaabaysaa sawir haa waqtigaas ka hor ana fikir uma hayn farshaxanka inuu hadlo oo micna leeyahay bis wax oo sharxaad camal fanfan uu yahay laakiin markaas si uu su'aalno weydiiyana weydiiyay alaakhir waxa sameeyay waxaanan filaynin oo noqdo wax bulshada lagu wacyigeliyo farshaxankayga waxaa la dhahay bulshada midooda la dhahay laba qof oo gacmaha iska haysto ahay oo ku qoran dad walba qofka macnaha qofka kale uu baahan yahay qofka wax ka maqan qofkaan uu ku jiro wax noocaas camal uu ka turjumayo waxaa ka mid ah tusaale waxaa la rabaa in la ogaado wax gudahaa ku jiro tusaale waxaa lagu weydiiyaa maxaa kugu farxadda badnaa macnaha waqtiga kugu farxadda badnaa uu kusoo maray muxuu ahaay waqtiga kugu murugada badnaa oo kusoo maray noloshaada muxuu ahaay su'aalahaas oo kale qof walba markaas wuxuu ku cabiraa dareenkiisa iyo marxalad uu soo maray diwaa u xasuusahee waxaa jirta waqti lagu dhahaayo isdeji indhaha isku qabo jikaaga inan dabci ka fikir arag wax ku soo sawirmo arag isdeji kadib marka indhaha isku qabatid wax walba maskaxdaada ku soo dhaco waqti xaadirkaas aa sheegi ma fahantay inkastoo ay soo martay caqabadooyin badan oo ku saabsan farshaxankeeda ugu dambeynsa maanta waa ay guuleysatay oo waxay leedahay macaamiil badan oo ka soo dalbada inay u sameyso sawirro way jiraan caqabado waxaa ka mid ah ugu horeyn horta ma helays qalabkii agabkii oo farshaxanka ma laga helo waddanka haddeertan marka waa hore bensa la isticmaali jiray inta waxaa laga helaa pastel ilaa iyo watercolor oo ku egyahay dad bulshada caanka oo soo bandhigay waxaan horta hadda waa ku shaqeeyaa si private ah ugu shaqeeyaa dalabyada waa qabtaa
تصالحان حفيسية سورة لو جيهاي هوتيلة سورة لو جيهاي شخصيات كجريها كجريال كسورة لو بشرحها هاي سورة ضد كدرين كلا أو في أذا عمل وبهين هين وهذلا أنت وواسمية سورة سمية حكمت تصالح ننك عنصم مجزي رأس رجب ديب أردقان وحاسمي حريركا صومالي تركيقا ساورا أسمي يو كميد هاي وضلب هايين يو ساور كانكالة محمد عبد الله فرماجة ودحوينة صومالي سناء تاغيرا بضان وايكيه شيها يدا عالمي اه اي مضاح كترسان دولادا فدرالك الصوماليا حد واقف اسكو فلان هادانا واح اي رجاين اي ساين مستقبل كا اي نقطو فرشحان يستهير عالمي وحلقي بسادا سونا سارا لان يرا بضان واي ايوذ وحبرتاي سناء عشرف واقوادة كلية اي فرشحان كيد وهير قلي وحايكا قيب قشي بندقيا عالمي اه او لقو قبتاي ودمك بحسن صوماليا waxay leedahay macaamiil si joogto ah ugu xiran sawiradeeda isla markaana iyagu sawir ka soo dalbada isla markaana ee ka iibsada ma jirto gabar Soomaaliyeed oo sida sanaa ay ugu shaqeyso farshaxanka Soomaaliya kaga shaqeyso waxay dhirigelin u tahay hablaha Soomaaliyeed Safiye Ismaan Abdulla Shabeela TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta